SSC waxa weeye waa hoggaan doonaya deegaankiisii iyo dhulkiisii inuu isagu ka taliyo way sool iyo sanaag yacayn inta ay u dhasheen way Soomaali way burburtay reer walba deegaankiisii iyo dhulkiisii buu joogaa inaan anagu dhulkayga deegaankayaga aan ka talino ummadda Soomaaliyeed ku macsuulno Soomaalina ku soo dhawaanana laga doonaya marka taa micnaheedu waxa weeye in aan anagu dhulkayga iyo deegaankayaga aan ka talino way cid aanu duulaan ku nahay iyo cid aanu xaq darro ku doonayno iyo cid aanu waxa weeye dhulkoodii aan ku haysanaa midna ma jiro dhulkii anagu aanu waxa weeye ku dhalanay oo aan lahayn oo Ilaahay nagu abuuray way marka taasi ma micnaheedu wuxuu yahay in aan anagu aan mas'uuliyadii dhulka aanu ka talino oo gacanta ku hayno talada beesha dad baa mas'uuliyadeedii iyo taladeedii waxa weeye iyagu ka mas'uula Soomaalina dhaqankeedu wuxuu noqday in ay yiraahdaan waxa looma dhama marka taladan ismadii beesha dhulbahante SSC 14 ba go'aan cad bay ka soo saareen oo ay ku midaysan yihiin ismadu way shireen hoggaanka ugu sarreeyay buu ahaa go'aanka beeshana ismada iskale ismaduna go'aan bay soo saareen go'aanka ismadu soo saareen in lagu dhaqaaqo lagu shaqeeyo way kiibana shaqeynaya SSC waxa weeye maamulkii hore ee aad sheegayso iyo kan hadda anagu aan wadnaa waxa weeye waa same way because waxa weeye maamada waxa marka weeraha la helo la maala horta marka hore anagu aanu deegaankii iyo dhulkii anagu aanu ka soo jeednay horta aanu gacanta ku dhigno marka hoggaankan maanta jira waxa loo doortay oo ismadu ansixiyeen in uu hanto deegaankii iyo dhulkii dadkii iyo ummadii ka bacdina hadhowto wixii looga gudbo dadka deegaanka ku dhashay ay sugu yimaadaan oo ay waxa weeye ay isku afkartaan kan maanta jira waxa loo doortay oo ismadu ansixiyeen in uu hanto deegaankii iyo dhulkii dadkii iyo ummadii ka bacdina hadhowto wixii looga gudbo dadka deegaanka ku dhashay ay sugu yimaadaan oo ay waxa weeye ay isku afkartaan